horta maalin wanaagsan galab wanaagsan waxaa tilmaantay wiitore haddii aan fanaanad noqon lahaaniga wuxuu igu yidhi wariyahan baa igu yidhi hataad madaxweyne noqon lahayd keebaad jeclaan lahayd dibadna waxaan ku yidhi waxaan jeclaan lahaa kii dadkiis kaarayaasha isu dhigay markaas igu yidhi fanaan haddii aad noqon lahayd keebaad noqon lahayd dee alla inaad qofkii ka heli jiray maalmaa socodkiisaan idhi yurugenyo yurugenya noqon lahaa markaas yurba naag baad noqon lahayd markaas aan kuyi anigu isma ogey naagii nin waxaan noqon lahaa fanaankaas uma noqon lahaa fanaankaas baad noqon lahaa dee inaad miyaan xumaa may qofkisa dookiisa inaad ka hadli maayo dookaagaad ka hadli inaad rahaa dadku way kula yaabay haddaad dookaaga ka hadasho haddii aad maayir noqon laydna yaad noqon lahaa inaad solteeko maayirka maayirada noqon lahaa solteeka noqon lahaa wayay haddaad balasaab noqon laydna keebood noqon lahayd haddaad balasaab noqon lahaa inaad balasaab tahay ramaax ramaax baa noqon lahaa warinkaas waa nin aad iyo aasna way haddaad musician noqon laydna kuwaad noqon lahayd waxaan noqon lahaa maxamed weli furno waan noqon lahaa anugu haddaa wax noqon lahaa adigaan ku noqon lahaa waa yaa noqon lahaa mad malaysa laab saalax waa ugu salaamaya.